waxa caawa fanka Soomaaliyeed ka fariisatay mid kamid tiirarkii fanka Soomaalida waa Maryan Mursab oo si weyn ugu soo caan baxday heesaha iyo jilitaanka riwaayadaha Soomaalida ee bari samaadkii Maryan Mursal Ciise Bootan waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug sanadkii 1950kii Maryan ayaa 6 sano kadib u wareegtay caasimadda Soomaaliya iyadii qoyskooda ee Muqdisho Maryan ayaa fanka ku biirtay iyadoo 14 jir ah waxaanay raadiyo Muqdisho ku biirtay 1956kii imtixaan laga qaaday oo ay lambarka koobaad ku soo baxday heestii ugu horeysay qaado tartanka uga qayb gashay waxa lagu magacaabi jiray dhacaashad waxaanay sidaas uga mid noqotay fanaaniintii qaranka Soomaaliya Maryan Mursal Ciise Bootan waxa lagu tiriyaa inay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaalida kuwa ugu wanaagsan heesaha ay qaadaan waxaanay heesaheedu isku jireen jacayl wadani iyo kuwa ka hadlaya dhaqanka suuban ee Soomaalida waxaana ka mid ah heesaha Maryan Mursan caanka ay ku ahayd bari hore waxaa jiray buurba kugu gudbane allow nabad hoggaanta iyo kuwa kale Maryan ayaa ah qof ku wanaagsan dhinaca walay noqoto dhinaca heesaha dhinaca jilinka riwaayadaha Maryan waxay ka qayb qaadatay oo sida aadka lagu xasuusta waxaa ka mid ah Shabeel Naagood Karaabidan iyo kuwa kale wixii ka dambeeyay burburkii dawladda Soomaaliya ee hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxay ku nooleed qurbaha dalalka Denmark, UK, amba England balse caawa ayay ka fadhiistay guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay ku jirtay Maryan Mursab